labaatan iyo saddex badmaax oo u dhashay dalka Bangladesh oo ay burcad badeed ku hubaysan xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa si wada jir ah salaada ciidulfidriga ugu wada dukadeen markabka xamuulka MV Cabdullaah. Badmaaxiinta ayaa la sheegay inay isla dukadeen burcad badeedda afduubku haysata, iyagoo ilaalo hubaysan ay ku gadaaman yihiin. Badmaaxiinta ayaa la sheegay inay la xiriireen eelkooda oo ay isla wadaageen hambalyada salaada ciidulfidriga, iyaga oo u diray sawirada iska qaadeen xilligii salaada ciidda. Dhanka kale, wararka soo baxay shirkadda SR Shipping Limited ayaa sheegtay inay rajo ka qabaan in bishan gudaheeda la sii deyn doono badmaaxiinta la socota markab MV Cabdullaah. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.